kulanti wacan oo wanaagsan daawada yaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen inaan halkan idinkaga tabiyo. Toddobaadkan waxaa marti ku ah fanaan qurbajooga kolle. Toddobaadyadan waxay ka shidantaa maleynaya qurbajoogta si wanaagsan. Xuseen Cali Miiraale ayaa barnaamijka toddobaadkan yiri maslaxa s n t v aniga saaran. Waa dhowahay xamdi, waxaan rabaa horta xamar waqti badan aan ka maqnaa. Si wanaagsan. 29 sano wax bilaar ka haray intaan xamar kaga maqnaa. Alxamdulillah, waa imaaday haddana laba wiigaan joogaa. Waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan salaamo. Si wanaagsan. Meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo abwaankeygi, macalinkeygi Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin abwaan Soomaaliyeed oo muctarif ahaa naga tegay, laakiin waa u tacsiyeynayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ka codsanaa inay faatixada u akhriyaan abwaanka, in ilaahay maaragtay meel wanaagsan geeyo. Aamiin. Ilaahay meel wanaagsan, iyo waxaan u baryaynaa aakhira jannadii inuu ilaahay gaarsiiyo. Abwaan anaga dhan dhammaantiina qaali nagu ahna uu yahay. Waa tahay Xuseen, mar kale soo dhowo magaalada Muqdisho aad joogtaa. Waa dhowahay xamdi. Maraykan ayaa ka timid dhankaas. Aad iyo aad. Qurba joogta Muqdisho kusoo laabanaysaa taa. Horta Muqdisho xaaladeeda ka waran, intaa heysta ugu horeysa ee barnaamijka daawadayaasha iiga barteen intaana u gudagalay. Wallaahi xamdi, Muqdisho wax badan oo fiicanna waa arkay. Si wanaagsan. Wax badan oo fiican iyo horumar iyo macnaha waxaa la dhihi karaa inta yaroo nabadda xoogaa ay sida hore xoog uga duwan tahay maahane, laakiin horta shacabku aad iyo aad ay u fiican yihiin. Magaaladu kobaceeda aad iyo aad waa ka helaanay, aad iyo aadaan uga helay, bikaas berigii horeba saan uma dhisnay ilaahay. Laakiin intaan yaroo maaragtay dhibka yaroo meelaha laga sheegsheegay, ilaahay hana dhaafiyo, waddankeenna hanoo dejiyo, saan usoo laabanno, caruurteenna u keensanno, weliba caruuraheenna meel kasta daadsan. Marka magaalada aad iyo aadaan uga helay, aad iyo aad, maasha allah, tabaraka allah. Waa tahay daafurka barnaamijka ee dhararayaan daawadayaasha barnaamijka soo eegaya. Waxaan usoo qabanaya maadaama qurbajoogta fanaaniinta markay dalka kusoo laabtaan, inta badan barnaamijka waxay kaga qayb galaan kaalimahooda suugaanta wadani. Aad iyo aad. Adiga heesaha barnaamijka uga qayb qaadanaysa wadaniga ugu horeya, wadaniga aynu soo qabanno marka. Maasha allah, soo qabta, soo qabo, soo qabo, soo qabo, alxamdulillah, soo qabo. Hees la yiraahdo, waxaan rabaa inaan horta dadka baro heestan. Qiimaha xoriyadda iyo qarannimada waa set, waa qaali gobonnimada. Heestan waxaa sameeyey nin dhintay, allahu naxariisto, Ciise Macalle Cabdulle. Waxaan ku qaadnay Yemen, Sanca, beri annagoo badan oo fanaaniin badan ay ka mid tahay, Raaxa Cadar, Cabdullaahi Sharif Xasan Baastow, Awkar Jaajuumo, iyo adiga waa badneyn, laakiin hadda intaasaan ka xasuustaa. Markaan Mareykan tegey, aan laba qaybo heeska ka mid ah soo qaatay oo qaaday. Muusigana waxaa sameeyey Iikar Cadda. Si wanaagsan. Iikar Cadda aa tumay. Waa tahay heeskaas wadaniga qarannimadu waa set, soo ma? Ay, aad iyo aad. Waa tahay daawasho aan dibaa isugu soo laabanayna. innagayaa qoorta noo suray
waata halkaasaan kaga soo laabanno heestaasi wadaniga ah ee qarannimo aynu barnaamijka ku daahfurannay innagoo fanka iyo sugaanta uu daahfurno ahaa heeskaas wadaniga ah waxaana ku luuqaynaya xuseen xuseen mar kale waxaan kugu soo dhawaynaynaa stuudiyihii muqdisho ee telefishinkaiyo aada u mahadsantaha xamdi maanta farxaddaa iga badan si wanaagsan ani waddankan waxaa iigu dambaysa war long time wallaahi waqti hore iigu dambaysa meelan iska kala qabto ma aqaan horta magaaladii waa garo waay aad iyo aad ma aqaan waa ku lugi jiray waa socod jiray meel kasta waa aqaanay laakiin hadda wax aan aqaan in lay wado maana wallahi meelba tegi karo macnaha wax badan ah isbedelay mararka qaar waxaan is leeyahay guryaha qaara gaabtay oo sida hore ka gaaban marmarka qaar waxaan is leeyahay qaara dheeraaday kuwa kale xaafadihiiba nuuc kale iyo noqda markaas maba arkays yacni wax qaab aad marka hore sawir aad marka hore arkaysa arki jiray maba arkaba marka wixii ma maqnaashaha ma waxbaa isbedelay ma aqaan laakiin waa faraxsanahay maanta farxaddeeda lama soo koobi kara dareenkayga lama soo koobi kara dadka ay fanaaniinta qaar isticmaalaan iyo isha dad badan oo qaar la wareysanaya waa arka dareenkayga ani way la qaldantahay taas laakiin farxaddeyda lama soo koobi karo maanta muqdisho dhexdeeda anuu joogo 29 sano kadib adigana xamdi aad iyo aad a u mahadsan tahay
سيدادي سودا ويسين لما استوديو هنا وسلامة يا شقالة استوديو كل يقول دار صاحبك يا الفنان وسلامة ما دام عند مخدشو جوكتو يمس ما المواد جوكتو مخدشو واحد جوكي لبويك لبويك جوكتا كورا مركة ميلها آتك تقية انتي استركيقة كل مخدشو حاو إماتي برامج كان نوكشي قدون تالاكي مخدشو مركة عادي ماتي كله مال إسكاج ما أذن لو مانين آديات آديات وصورك تافيلا وأوريك ما هن أرت وقت كي جايرة سو بحيتان كي عن ودن كله أو عن كلنا لك كسو بحيانة أم ديار جروبين بق ديار ما هنا أنا مال سعدا سو بحلي تلفون لي سو عاي مركب مرحلة أو فاميلي إيشي ما قال أفسا مالك هل قلنا وحكو سابسون فاميلي حالة فاميلي وسو بحي مركب أنا قان كي وحن كوقات إنك ير 24 hours لاتن أفرس عن قان كوقات واسك سو هذا وما ذي لبوي كان جوجا وكوري كم قال هذا ملك استنتج اللي ذو everywhere ما شاء الله تبارك الله وكهل وحبذن أنك هلي بسنسك لكن مذا لا يبنى وحلا يبنى مريكن كان كي ما ذا أنا يو اسمه استعمال كل عقدة أدي أدي إيش في بلاسكا كنت بقولناه ها والله قبسوه وحلا يرى تضرب تضرب وحاس قلي كتور تنق نق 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 وح بدن خل مرة وحاس كتور تلفنا أكون أو حاس كتور مركز سالير وحلا كده بوع تمام وحلا جحرا مركز هبلو سوعل وما في يعني توري هذا. سيولا. أدي أدي بكاس لعكتس و from there to there وح أو ودنكي ما أعرف تلقاليس كوب عكر ما هو أم معناها I don't know سان أشياء لكن وح هذا نركين هو ما شاء الله إنك استوى هذا نود ماذا قار أو اللي يراه ذو ولا و هرمرين أن كهرين لو ولبا. صح. ها سيد الدت كمان يروح كله يبصناين الدنك ود ما قارن قارن أو هذا محل لها يشيك لباتنك ودنا أدونك وقول رقارن قارن سيستم كسوامالد استعمالش لنا عسو كوفي عن تأذي وكوفي عن تاي لكن هدنا رقاليه ودنا حوجا مكبعي كرو لكن الحمد لله على كل حاجة مرجع عرف الجملة دي جم حال وقتها دنك يفنك هاجو سوالا بنينا مركهرة حسين علي ميرالا لقولها لكن ضد دلني يرى أنت بدن أبرامج كادو وحرنا وحاجرتو ميرالا مدس رادينايا هذه هذه كاس وكله عن جلال لهن إن تاريخ هذا ديبو حسوس مجاوس ده هل كأو كده لا تكون مجاعيج وحليرة حسين علي ميرة علي ميرة علي هرت سيدي ده ميرة علي وحكت ده مال بنان دور أما هود أما مال بنان مجاعيت الله بيهرو مجاعيت أوج يوناي ناس ونقد ميرة علي نوا تتكرر واحدة درت جيت كم ده ليرة ده مير لكن ما قاعد يصير السنجب هو النقطة فيري هذا السنجب سوالف ما رجع جرين سنجب سوالف ما تقال سنجب ما هي سنجب هو النقطة أتك عليك السنجب هوها سنتة هوها هذا السنجب يتسوال ما تقال الله نحرس معلنك يجي نحرس جن الله كورابي مركب ما قاعد يروح النقطة ميرا عليه هذا ميرا عليه هذا قفل بصورة بقول دواء أنا كيل ويهرب هاي شغلة إذا ما مركب ما قاعد يجهر حسين دتك وما حسوس تام قف حسوس تاس كميرا لو ميرا لو ميرا لو ميرا لو قف بصورة بقول له وقعنا هاي حبيبي ما دفت هذيات مركب إن هل كي أتقول لك تي ماشى كبر قبل كبنادر عن كل شيء بربارد دان أيد وحواي إيش ملب واسك عرفني بري جهر مركب ودن كان قال لا سوق قبل لا ودن إذا قال سوقي iy mushaakil ka iska aragna runtii yarna waa aha rexigan ka gudbay badacs oo laga wada gudbayan ka gudbay dhinacaygana gaari meelaha taagan intaas ka qabsado gow dadku meesha u carareen ha oo carar hadan la keebay waa si socday 10 sano mareekan u si socday 18 sano waa soo joog waana soo laabtay waxa goorma gans markina fanka ku soo biirta fankeegu wuxuu ka bilowdaa waa sheeko dheer waaye horta fanka نصا كوب وا ديرانيس اورددنا ايش نوتا تاو انت مهمكه هرت وبح مارت وبح يده دغمويك ان لا عالمين تجري خوغا دغمده كاران لي جيرت صح وحان اسلا جوغني او خيل اسكو خيل اهن محمد ابراهيم نور غعن نين ليرهدو وان سلاماي محمد احمد افرح اسكر ان اسكو لودهين داهر محمود جرو رغبدن او هدا مغالده دكن ميلنا انو غبخ
أنا أقول أرد داهر أمر يمن يقيم داهر جلو أمر يمن يقيم أنا يمن جو وقت هو 1995 إن هذا مولين هذا هو صول لفتي وفرست واصل سيدي سوس كذا فرست مرك رجع سان أقول الله ذهن وبحان إسك أهل لكن شق ذي ذو قاري أحد أو وحان إسك أهل شق وما سوى جد الفن مركز وبح مركان وبح يدك جرني لكن شقوي كذا كلنا إسك وتو ilmay yaro meelaha iska arcarro marna iskuulka u gooyo marna dugsi u gooyo baawurta la soo soo siida lacagta aruuriyan iska aha dagaaladii aad dhacay markii dagaaladu aan Yemen loo qaxay Axmed Naaji ayaa meesha imaaday oo koox u sameeyay ka qayb galay markaa oo yiri kaalay waxa qabta ma jiray maya qaaqdan meesha ka bilowna sida san markaa oo Axmed Naaji koox u sameeyay kamid noqday waqtiga markaas xilligaas kooxa heeso wadaniga haa heeso wadaniga qaadi jirnay riwaayadan digi jirnay baasto aan la joog Axmed Sharif killer ahlaha oo naxariisto raaxa Cabdi Axmed raaxa Cadar ilaahay kumaad waxaan la joog aamina Macow aan la joogtay Shamsa Shumay aan ugu la jirtay Allah oo naxariisto inna Allah ka waraabiyo adiga group badan aan ahayn oo ilaahay kumaad daal Axmed Naaji oo maareeyay benches ku abuuray ee kar cadaam iskiista Maxamed Wali حسن معو أيسن محمد ولي الله نحرس تاسكنا مسكيستو أها بريد ويدا للديارة دو كل انت إمارات كديارة تحديد كويت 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 ميا أوكي مركا إن ساس رك أديك دت كاسا أون ماركتي أنا سلسو أم بقادني إن مراكن مركان تجنا هاد سنجو بان لقى عن قلبه أو امتحان نجا قادة أنا جو بدن أو دلي يرى أو ماركتي امتحان نجا قادة مركز الدحيه ما كان أفر دلي يرى ده إن كم يده قاتي saasan marka googoosi riwaayado qabiyo ila qabiyo labo in googoosi badan waxyaabo markaas oo ii sheeg sangub aniga iyo abdullahi boqol iyo waxaan ahayn liban maxmuud salaad kajeeli marka adiga group badan oo yiraahda kadib waa bariyaaba tiin baydanka haa marka imtixaan naga qaaday oo riwaayado la dhignay oo silsiladooyin macnaha igoogoosyaal aan dhaho u sameeyey iyo sheekooyin iyo wax walba xori intiina wax waaye marka waa gaarteen meesha waa beri lagu noqon lahaa saas marka allah u naxariistay markuu naga soo tageyna haddii shaqada naga kala tagno iska qof walba uu shaqo tagay marka heesti kuugu horeysa oo kali ah aad qaadan maxasuustaan heesti igu horeysay oo kali ah oo aan qaado oo aan kaligay meel soo istaago Yemen ayay ahayd marka hore ciyaalka marka la yiriya baalaha safka la iska galgalaa mu laakiin Yemen ayay ahayd xamaray ma nabad baa isla dhigi jiray xaruntii dalkayga xabadihii ma waliba ma soo wees xilqaanteen oo xamaray ma nabad baa laakiin record ma gelin bikaas waxba lama record garin jirin bariga xoogna uma xasuustaba heeska laakiin waxa igu dhaliyay heeskaas daar jiray waayay maad daar maxuu jiray iskuuloodna aan ahayn xaasiye gabar wata ku dhalay daahir marka shan bilood kadib wuxuu yiri saaxiib waa ka noqonaa meeshan aniga kuma noolaa karo waa Sancaan joogna markaas marka daahir aan adiga baski iyo wixii dakada makhas uu aadan maaragtay ii sheeg baska keenay asiga xaaskiisii ilmo yaraa watay waa soo sagootay marka sagootinta ninka markuu baski raacay oo reerkii ay baxeen aan meeshaydi ka dhaqaaqi waa xaalkii siduu yahay markaas igu dhalay xabadihii ma waliba mise was xilqaanteen oo xamaray ma nabad tahay markaas igu dhalatay heestaas markaa heesta adiga ereydeeda lahaa ereydeeda laxanka baan lahaa ereydeeda laxanka Cabdicasiis Saalim bin Xariis nin la yiraahdo Cabdicasiis Alcasal muusigana iska lahaa heeskaas muusigana lahaa Alcasal muusikiistayaasha Muqdisho kamid yahay aad iyo aad laakiin berigaas kama mid ahayn annaga isku kooxeen Alcasal iyo Faisal oo Alcasal la dhashay oo bassist u ah Cabdicasiis berigaas gitaar u tumi jiray Faisalna bass u tumi jiray hadda way kala bedeshay marka Cabdicasiis muusig iska lahaa heeskaas laakiin ereydiyana waxba ka xasuusano waqti dhoreed laakiin waxba uun maaragtay igu jirjira oo ugu soo maaxanaysa xoogaa waa taa dhanki kalimada suugaanta inaan u weecno waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah kalimada suugaanta miiska noo saaran mudan maasha Allah mudan yaa mudnaanta siinosa mudan waxaan ka baqaa waqtigu horta waa aad iyo aad waqtigu maaragtay ugu yaryahay haddaan rabo inaan hees walba ka sheekeeyo maxuu ah waxay noqonaysaa waqtiga qaadanaysa bikaas annagoo riwaayad xafideyna guriga sankub joogna ah waxaa dhacday yar maaragtay aan fanaan ahayn laakiin heesa ahayn laakiin nala joogay xoogaa yarkiga murugaysana arkay murug marka waxuu yiri waxaan ku dhahaa maxaa kugu dhaca abdiyo marka waxba maaha uu iska kay dhahaa marka
وقتي كدب حافظاتنا وكجرنا حافظا فدنا مرك وحير نيو قفتا وسوك على عملنا قفتا اسكوك عنا ساس قبل دواء قانا مرك حاس كيس ما شاء الله مرك هاس بساس وكيمي أنا قدها أقول مرة هاس كأنا سمي ريدة لحن كان أنا سمي إن سن جبانة يقص حي هالكلمة أو أهيد أنا أقول لحن كسار إنه مرك سان وحنا ليه ما هذه لا خي ملاب النود ملاب النود أي أنا رمك هذا هالكاس هو كاد الدكتوري كسر أنتو سنة قصة الله يكون حريص هذا هالكاس هو كاد الدكتور مركز سنة ملاب النود أي مركز هذا مد ملاب كي ودريرة هو ملاب النود هذا هو ملاب النود مشاس إيه خلدنا كلية وعوا أنت إيش هذا وأبوان وين هرتي سنة واحد بدل لهم اللي هيكرين وقت مركا هيس كاس ريود اللي حنكب أنا سمي سنجب نو إيه صحيح وأتا هذا هيس كاس يعني نو ذا شيء اللي كبا خاص كسير ما شاء الله وهاي ذيك قدرت بحاي محبات جعيلك يا هرتا إلى دمعات تحايل أمود أنتي هوينك هاي النفط مهشذي محبات جعيلك يا هرتا إلى دمعات تحايل أسيدة موجدة قلبي جايكم حضور سيدا موجدي بلاد قلبي جايكم حضور الرمت وان مطلوب وما عدا إيجا مبناتي سيدا موجدي بلاد قلبي جايكم حضور سيدا موجدي بلاد قلبي جايكم حضور أرنت وأنا مطلوب وما أحد إذا مقناتي ما حد يلخي ما ربي ند مرقي عدا مولا نوت مال إنا قونا مرين مولا إنا أبتاي إنا نوت صنيو وينو مشحر ما حد يلخي ما ربي ندع مرقي عدا مولا نوت مال إنا قونا مرين مولا إنا أبتاي إنا نوت صنيو وينو مشحر إلى بيت التحية
muqalka aragtida sida uga magoro muqalka aragtida meeladan ku yaala muunahay ila midab tahay maragiicada mulano tumaan inaguna marre muno ina abtaay inaan mudsaniyo wayno mashxara waa tahay alla ilaahay oo noo daaya ka dhacay sawax aad iyo aad waradii aad malab iyo adduunkii la mudsalahay ku tilmaantay wax walbaba ee noo dhaaf adigu aan sideenni ahaanne anaga haleen baasha noogu dheelaa ilaa mashxaradana gaarsiiyo adu mashxarada ka hog mashxaradii intaan la gaarin carqalada dhaaf oo tartiib oo dhankii su-aalo aynuunu laabanayna daawadayaal qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka fanki iyo suugaanta ayaanu ku jirnaa waxaadna daawanaysaan t v-ga qaranka s n t v mar kale xuseen oo kugu soo laabtay maadaama qurbaha fanki aad dib uga bilaabday ka waran fanaaniinta marka qurbaha joogo ay fankooda sii wataan iyagoo shaqeynaya sida ay ku tahay haddii dhibaatooyin ay jiraan iyo horta xamdi faaidooyin haddii aad ku qabtiin intaba horta xamdi aaday waa adag tahay waa adag tahay horta berigii hore fanki soomaalida wuxuu ku barbaari jiray ama kobac uu ku sameyn jiray fanaanku wuxuu lahaa shaqadiisu waxay ahayd fanka keliya mushaar ku filanna waa qaadan jiray marka waa iska garan kartaa adigaba inay adag tahay inaad adigu shaqaysato ood wax soo saarto ood maaragtay aad familkaagii iyo maaragtay reerkaa ku maarayso fankiina uu ku dhinac socdo waa adag tahay saa'iday u adag tahay laakiin haddana ragaa ka badbaada oo xagga xaggaba isku haaya fankiina isku wada oo ilaahay kuma hadaalo fankiyoodiina wada oo wax soo saarkiina wada shaqadoodiina haysta laakiin aada iyo aada u dhib badan tahay waxaa jira yacnii dad isku wadi waayana waa jira oo fanka u go-a dad isku wadi waaya oo yiraah magadaa meeshaan haddan maaragtay macaash badan uusan jirin oo shaqadooda iska aadana waa jiraan laakiin waa isku jiraa marka dadku dhinacaan u bataan shaqada dhinaca shaqadaan u bataan ha mana dhaafin mana wada dayno waa u garoobeeya waa u garoobeska waa taqaana ha marba waxaan is jiraa meel ii baahan haddaan arko ma daayo laakiin dhinaca oo adiga family issuegan u batay hadmarka la yiraahdo dhanka talantaaliga sidee isku tihiin talantaaliga waa jira heeso badan raaxa aan isla qaadnay heeso badan oo weliba riwaayad yemen aan iskula dhignay raaxa cabdi iisheeg raaxa cadar waxaa jirtay iisheeg hees hadda ka hor maxamed saleebaan tubeec allahu naxariista uu sameeyey oo aniga iyo koba yare farxiya koba yare aan isla qaadnay ina abti la yiraha ina abtigay miraalow jecl ee leedahay miraalow imaqal ee leedahay aan lee farxiyo imaqal maxamed salaaman areyda laxanka iskalaa marka talanta qaaraanan xasuusan waa riwaayado marka tubeec midinkuu idiin sameeyey heesihiisu ka mid ah maya heesihiis ka mid maahayn asagaa sameeyey ereyada iyo laxankaba asagaa sameeyey ka timid ha labadeenuuna noo dhiibay farxiyaa horta soo qaadata heeska isagoo laxankiisii iyo diyaarsan muusigiisiina bashiir haruna uu soo tumay yurubay kala soo tagtay maraykana timid waxay tiri heeskan ila qabo waa la qabtay marka ina abtiyaa la yiraa aniga farxiyo ha waatahay fanaaniin kale oo aad heese la qaaday cadar kaahin heesaan isla lahayn ii sheeg qabyo qabyadii labaad fanaanad weyn hadda waa beridii hore ah si wanaagsan wax kale oon hadda xasuustaa ma jiran hibo heese badan waa isla qaadnay hibo maxamed laakiin heesihii horay ahaayn marka waxaan sheegan karo dhihi karo ma hibaan la heesay maaha maadaama aan la qaaday heesii cabdiqaar jubbe iyo uu la qaaya jiray aad iyo aad lifeka horta waxyaaba badanaa jira horta oo yacnii ii sheeg fanka dhexdiisa ku qarsan ma rabo inaan fanka eedeeyo fanaaniinta eed horta dhibaatana way jirtaa
dhibaatada waxa waa haddii qof ma hada qurbo kale markuu qofku rabo inuu music soo diyaarsado oo live u heeso waxa laga yaabaa in speaker ku ka hadlo sa in wax ka dhiman sa in wixii high pressure yani wixii kululaadaan u dhiman marka dibkaasna waa jira oo qofki inuu soo duubto oo aan dhaho taasa keenaysa laakiin hadii fanki inta kharash badan iyo lacag badan ay naga soo gasho aan sound system full ah oo buuxa oo injineerkiisi wata aa helaysa qof kasta life uu heysi karaa laakiin anigu intaan kelmad dhowrta sidii hore maba u dhigin waxaa jirta xadigtiya wankel xulashada ku helaaye xaashee kamaan tegin xubigii oo jacaylku xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garoo xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jirkii xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quree yaan layna kala xamayaan ayaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiideen heeskaas singu baa sameeyey laxanka mustafa kii kaa saaray anaana lahaa marka waxaan ku keenoon hadda heeska u qaado waxa waaye kelmadda markaan dhaho laxanka qaabkii horen u dhahay marka labaad kuma celi karo inaan qaab kale haddana turu ka kale oo jiir si kale u jiireen si kale usii qurxiyo oon raadiyo wax intii ka dhawaaq fiican marka haddaan duubto wixii oo la ii jiido xarig layga dhigo xoogaa oon hal nuuc un dhaad lasoo taagnaado xoogaa ma ila fiicnaanayo ma ila fiicnaanayso marka saasaan maaragtay lifeka un lifekaas hadda nin allahu naxariisteena wuuna soo barbaariyey oo intuu sinaha ku qabsado sinaa ku qabsada maxaad iga bahdilaysa maxaad ula buuc leedahay baasha kule allahu naxariis soo saar codka soo bixi baasha hala baqin waha marka waa tahay dhankii heesaha aynu ku laabanay ladan soo qaban lahaa ladan maasha allah tabaarakallah ladan qisay leedahay ayada dhammaantood heesaha qisay ku fadhiyaan ladan erayada iyo laxanka sangubaas kale naxariista jannaa allah si amiin allahu naxariista xoogaa ladan xaafadiisan ugu tegay naxariis janna allah siiyo horta xaafadiisan tegay markaasu yiri adeer ma soo qadaysa markaas adeer waa saaso waa soo qaday markaasu yiri kaalig fariis waa fariistay khadiijo boqran koraysaa khadiija ina abti markaas soo degtay soo xaggeyga dhabarkayga dambe martay moogta saasay u jeedaa saasay usoo degtay kushinkayga shaqadeenoo soo dejisa labadayda dhiikacad baad lushood kulamaantahay u yiri yana noqon lulume laaskii ka guray oo qalbiga alla hashada kadaa timaha laydhayga celi lugaha xaragada u badi leegleega anoo ku jecel leegleega anoo ku jecel halulin halulin ha ilulin ilulin ladanay ilulin leegleega anoo ku jecel leegleega anoo ku jecel barta halkaas uga harmarka meeshaasay martay heeska sangubaa iskale erayada iyo laxanka ha meesha ula jeedana saa yaqaan asagaa yaqaan heeskaasi waa erayada iyo laxankaba uu iska leeyahay waan sangub allah u naxariistee muusigadan ayaa tuba muusiga cabdishiid cali xamri cabdishiid cali xamri alxamri ya tumay heeskaas ladan daawasho wacan daawadayaal waxaa iga sugtaanba mar haddii erayadii la idiin hor dhacay waaba muusigii iga qabta ayaana noqon lulundee laaskii ka guray naa qalbiga alla
bashada kada atimaha laydayga ali halugaha xaragada ubadi leglega anoo ku jecel leglega anoo ku jecel qalbiga allah hashada kada atimaha laydayga ali halugaha xaragada ubadi leglega anoo ku jecel leglega anoo ku jecel waayerayadii iyo laxankii maxamed cabdulaahi sangub miisigii iyo farsamadii xamari studio oslo norway waxaana inoogu liqayn doona alfanaan xuseen cali miiraale dhegays waan Brought to you by King Production. Allah bhuun shadi Allah muqtadir kala bilangi hai furti. Yana nukun la waha la ya man. Allah bhuun shadi Allah muqtadir kala bilangi hai furti. Yana nukun la waha la ya man. Allah bhen daban kaga mali. Allah ya Allah ta ibu qabo. Aza wuhu yu kulu min. Legle yaga anu ku jaal. Legle yaga anu ku jaal. Allah bhen daban kaga mali. Allah ya Allah ta ibu qabo. Aza wuhu yu kulu min. Legle yaga anu ku jaal. Legle yaga anu ku jaal. Hallulin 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 la dalay hallulin legle yaga anu ku jecel legle yaga anu ku jecel hallulin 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 la dalay hallulin legle yaga anu ku jecel legle yaga anu ku jecel legle yaga anu legle yaga anu ku jecel waa tahay halkaasaan kaga imaano heestii ladan leegleega anoo ku jecel qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay xuseen mar haddii qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaarnay qayb dhexe haddii la gaaro waa dhammaad marka micno dhammaadkii aan kusii dhowna dhammaadkii aan kusii dhowna waa kusii sikeyna waana dhammay doonaa inshaallah waa tahay haddii mar lagu yiraahdo magaalada muqdisho adoo ku sugan waxaa lagugu marti qaadaa cunto ama waxyaabaha jeceshahay maxaad dalba lahayd raashinka soo maa horta soomaali mill waa macruuf waacaanihi soomaaliya may qadada raashinka horta soomaalida waa qadaysaa un quraacdana wax weyn uma taqaano cashadana sidoo kale wax weyn uma taqaano waa la qadayaa un soomaalida qadadeeda the best horta malihin ba annaga traditionalkeeni horta wax soomaali wax aan leenahay inaad maaragtay oo inaad show ka samaysiin waan rabaa weliba waxaan annagu leenahay oo si gaara u leenahay oo la macaaneeyo la habeeyo oo traditional oo noo ah ii sheeg maxaa la dhahaa dhaqan noo ah annaga aan loo baahan yahay bariis iyo hilib aan jeclahaan bariis iyo hilib bariiska qa sida shiinaaskii oo kale qado quraacasha bariis waa cuni karaa bariis iyo hilib shaqa isku malihin wax kale baasto iyo waxaas iyo shaqa isku malihin cabitaanadana cabitaan biyacad biyacad caafiga iyo daay biyahaas cadaan isaga haystaa ha si wanaagsan maalmihii xorriyadda foodo nagu soo heyso aad iyo aad aduu ee baraali kanigana waa maalmaha ku jirno uu barnaamijka socono si wanaagsan ka waran sidaa u aragtaa maadaama muqdisho adiga ku sugan maalmihii toddobaadka xorriyadda loo diyaar garoobayo aad joogto horta
aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan joogo. Waa lay afur gareey, waxa la yiri kaalay, waa inaad joogtaa, waa inaad marka u malayn maayo xilligaas ay ku aadan tahay. Ma joogaayo, waa baxay, waa laabanaa insha Allah, because markii horaan ba iska soo dhaqaajiyey anoon diyaar ahayn. Marka ii sheeg, waa aad iyo aadan u jeclaan lahaa inaan joogo oon ka qayb galo oo aan ilaa 10-20 hees oo wadaniyaana ani wadani ugama dhammaado oo wadani. Marka waxaan se ka xumaya inaanan joogeynin oo aan kasoo ka bixi doono haddii Alla ka dhigo, laakiin aad iyo aad aan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo barnaamijka. Si wanaagsan. Munaasabadahan wadankii aad joogtay ee Mareykan, sidee looga xusi jiray ee 26 si fiican, 1 Luulyo iyo 26-da si fiican, magaalo kasto 100 qofood oo Soomaaliya magaalada degantaa waa laga xusaa. Si wanaagsan. Adi ma jirtaa heesa aad ku cabirtay? In badan way jirtay, inkastoo hadda xasuusan, laakiin hadda heeskan laftirkiisa qiimaha xorriyadda wuxuu ahaa munaasabadahaas munaasabad ka mid aan ka qaadan. Laakiin ii sheeg beryihii hore iyadoo waxba la duubinba aan samayn jirnay. Hadda intaan wax duubidda iyo ii sheeg bej ma leedahay? Hadda bej ma leedahay laisweydiiyo? Anagu bej ba sooma gaarin iyo YouTube-kaba lagu cusbaa mar dambe nooyin. Laakiin waa jireen mar kastaba waxaan joognay Yemen oo kale, Sanca, si fiican maalin munaasabad baaqata ma jirto. Mareykanna ma baaqato sidoo kale, sheeg Kanadana ma baaqato. Waa la dhigaa mar walba, waa la dhigaa, laakiin marna waa la kulmaysaa, marna laba kulmaysaa, laakiin waa la dhigaa, meel walba waa laga dhigaa, waana loodi baa la dhigaa. Si wanaagsan. Ma jirtaa marka, maadaama barnaamijka isagoo socda uu gali doonaa maalmaha xorriyadda, waana la sii dayi doonaa barnaamijkan, heesihii hore ee fanaaniinta qaadeen, wax aad xusaysid oo leedahay daawadayaasha? Heesihii hore oo 26-da Luulyo waa jireen heese oo waxa jira ii sheeg qalb maskaxday ka baxeen, laakiin marka Yemen joognay aan horta munaasabadda si fiican oo ii sheeg Raaxa Cadar iyo anigii iyo ilaahi kuma hadaal Cabdicasiis Saalim laftirkiisa heesaa u ahaa Alcasal, markiis heesaa fiican u ahaa weliba, oo safkauna la geli jiray muskiisna at the same time. Marka way jireen heese badan, laakiin walaalay xamdi si fiican hadda waxaan dhamaystiri karo oo laxamadi o dhanaaba horta maskaxdeeda ka baxa, laakiin heese badanaa jira. Heese dharaara aynu u gudbeynaa. Dharaaraha waxay ku jirtay qabyo laba waxay ku jirtay, way jirtay qaybo badanay lahayd horta heestan dharaaraha. Mar waxaa jirtay anigi iyo Cadar Kaahina, iyo mar oo aniga keligii ah oo heshiisiis ah oo maaragtay aniga ay manaka ruuma aan la hadlay salaalnaba abti u khafiifi aan leh. Marka riwaayadaasi ku jirtay, ereyada waxaa iska lahaa Sangub, laxankana Mustafa Kiikanin la yiraha, kan habarta matala maar saan yiraha iskala islaanta matalaya qabyatu ninkaasaa laxanka iska lahaa Mustafa Kiika, si wanaagsan oo loo yaqaan. Aad iyo aad waataa muusigadana. Muusiga barqad carte isbarta cadde alleyna, barqad carte isbarta cadda iska lahaa muusiga. Si wanaagsan. Barqad cadda iska leh. Waataay daawadayaal, heestan dharaara uu ku luuqaynaya Xuseen Miraale ayaynu idinkaga dhex bixinaa. Tira.
qabana maalag yaa dhigayo dambarka qorayo almarnaba ku dhaafayn almarnaba ku dhaafayn maalintii addimatana dhikii ku dhawaaba inna dhaaf shamiidkiyo xabaashii ku dhigayo dama in la caabuda isi iyo jilo dhaqe adduunyada dhammaanteed maalintii addimatana dhikii ku dhawaaba inna dhaaf shamaydkiyo xabwaashii ku dhigayo ilkiye kugu dhababaye dama ina la caabuda iyo jinno dhaqe adduunyada dhammaanteed dambi dhaafa laalihe dib cadaabta lagu galo noolawoo dhitaysta dambi dhaafa laalihe dib cadaabta lagu galo noolawoo dhitaysta daawadayaal heestaasi dharaaro halkaas aan kaga imaano xuseen heestaan waxay ku jirtay sidaa hore u sheegta qabyo qayb ka ahayd dareen ahaan ka waran markii aad fanaaniin muddo badan oo koox waaberiya oo qurbaha iskugu timid haddana isku aabaabushay fanaaniin kale oo dhalin ah soo saaray in riwaayad laisla wada keeno wallaahi waa adkeyd laakiin hadda libaaxa ku jiray meesha sangu waa ka badbaaday oo ka fakaday oo rag isu keenay oo ilaahay kuma daalo asiga sangu allah naxariisto la xamiistana wooya isku dubaridana wooya silsilad hayana waaye abwaanna waaye wax walba wayaasab laakiin dadka qofkii maaragtay inta boosu asaga shaqadiisa ay tahay kii hadduu helo mid meel un ka qaban kara kaala yura meeshaan qaba haddii laxan qof laxan sameeya maada kaala laxanka inta laxanaysta ereyaduu sameeya wuxuu yira laxan saar adna kaalna marka laakiin isagu waxa dhanba waa isku yahay isku dubaride waa abwaan waa ilaahay kuma hadaalo laxaniiste gabaygina hadda waa kaso asoo sida ii sheeg baddii uga soco jiray oo yacnii marka ninkaasaa maaragtay ku guulaystay naxariis janna allah ka waraabiyay waxa ku guulaystay sangub a ku guulaystay inuu isu kaayo keeno inuu riwaayado sameeyo inuu maaragtay wax badan sameeyo weliba heesa keli keliya sameeyo oo tiro badan ninkaasaa ku guulaystay naxariis janna allah siiyo aamiin aamiin waxaan rabnaa in markii qurba la tago oo koox la isku ururiyo in kooxdaasi inta badan laga dhex aqoonsado dadka adi waxaa ka mid ahay dadkii qabyo laga dhex aqoonsaday oo kusoo baxay ka waran markii riwaayadaas aad jishay noloshaada maxay ka bedeshay fankaagina qayb noocee ah ayay ka ciyaartay horta xamdiyey
عالمين تقفل أنا قبي مركي قبي أن رجاي عالمين تقفل من هذا ورك صاحب ولا هنوات ورك أنا صاحب وأول ما صاحب لا إيش هرت وادسنا مركز لفتر كده إنك استوى ده سنقول أن غف أتري وصير دسمة هذانا وبيس كيس وصير وده دسمة فنكيس ومارك ماشي اللي جرب جاره هذانا وسكر جوكتي معناها أن أحمد ناجي سعد أن مارك تلا سو شقي سنقول كور مركز حوجا dilinta kale oo markaas riwaayada min riwaayadaha naga la qaybgalaysay ama qabyo nagu la jirtay ama xooga waxaad moodaa inaan maaragtay halka lab amal ka horeeyay maadaama aan aalamiin dambe soo laha oo soo kor joogtay axmed naaji saad iyo maaragtay aan la soo joog marka wax badan ay iga bedeshay kulli wax badan ay iga bedeshay waxaan noqday haddana nin sangub la soo shaqeeyay oo salaad darbi la soo shaqeeyay oo nagroomo la soo shaqeeyay oo ilaahay kuma hadalo isoo sheeg la shaqeeyay cadarka ahin la soo shaqeeyay marka wax badan way iska ka bedelayaan qasab waa because dadkaas dad loo tagi karo ma ha dad loo tagi karo sanaha loo qabsado ma aha bartidii ka taa marka dad wax badan ay iga bedeshay wax badan ay iga bedeshay fankayga wax ka bedeshay aqoonta fankayga meesha joogay wax ay iga bedeshay af soomaaliga gabayada iga saxday iga saxeen oo nin walba markuu kelmad jaban ugu arko markan gabay yarkeen wuxuu raaw halkaas way ka dhigtaa halkaas hal abuurka ha hal abuurka laftirkayga wax baan qoraa moogta hadii waxan hadaan waayo markaas abwaan waxa laga rabaa xataa wixii lagu keeno inaad dhamaystiri karto marka laftirkayga waxaan hal abuur marka hal abuurnimadaada aan ku laabanayaa halkaas ii joojo waxaan rabaa ma jira heesaada abuurto fanaaniin kala qaadeen oo adigaa iska leedahay ereedeed ha yaa ka mid ah fanaaniinta waxaa jirto hees liibaa maxamuud salaad kijeli uu qaado halkaas heesaan oga way jiraan heese badan laakiin lama qaadin haddii la rabo kijeli afka maygu aad ugu fiican heesaa ku qaadi jira hees maxaa tiri ahaa usme ismiya ha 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 hees caadiya oo ii sheeg waxa ahaada sida dam waa loob walaasna laakiin wax hadda hees iyo laxan aniga aan sameeyo labadaba iga yimid qaada بس اللي البنك جيل لي حسوستا وجران دبنا هاي سو سمي لكن أنا سميستا ها وسميستا مل هدان وحنو بها هذا نسميستا ما أنت مل فريست وحنو سميستا باهي أنا كل سمي باهي أنا نبها هنا ما نسكله مو سمي هذي واتا قبل قبل دي برامج كانوا دا وديال سلسو قرني وحار باهي است بلعت بلعت وحاس كله أبوان شاعي سي ونكس شربك ninka yurub ku faafiyay oo banaanka shirb la taagan abwaan shaaciye xuseen madooba shaaciye iskale balcad laxankana waxa iskale fanaanka weynaa bashiir cali xuseen muusigana waxa saaray ninka la yiraahdo oo tumay cabdiwahaab antarnaaji balcad intaynu u gudagalin waxaan jeclaan lahaa codkaaga maadaama uu shirb yahay ahow ahow how aho ho ba ahele waya ba hele wakas wana ku jirtaa islaftirkeen waa lagu gabi hadarta gabi hadarta lagu gudara ereyadii sugaay dhib sama lahan muusigada kaga sii macaan oo kaga qabsan doona aad iyo aad dhanki su'aashu ugu dambeysan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dhanka fanaaniinta ka horeysa maadaama qurbaha fankaaga inta badan uu kusoo xoogeystay fanaaniinta ka horeysa kooxii waa bari iyo ku jiray oo ugu cadcadaa keel isdhihi karaa maanta xuseen miraale wuxuu u yahay taageere fanaanan taageero kulligood waa taageersana hal fanaan un kasoo horjeeda aba yaraatay ma jiro kulli waa taageersana laakiin mid heesiisa kugu baxday mid yaasiin axmed digfer qof kastana waa ogyahay si wanaagsan taas ma la jiro fanaankayga waa kaasa maasha Allah ha dadka heesan ku sheega xamdiye fanaanka uu dhageysto wuxuu jecel yahay mid asaga kelmad maarata qaab laxanka uu umarayo uu ka helo uu dhegeystaa si wanaagsan hadda horta nin la jijimay karo oo lala sinmi karo maaha digfer alla u naxariis laakiin anigu ninkaasan maaragtay aan inta badan dhegeystaa waa ku adkaystaa gabagabadaya salaamaysaa marka ku
كلي وحن سلامة فنانين تسوماليه ملك استوديوكت تاكاغا ما دعلينا يا سيده قرخ بدنا برامج كيغا خيب قاعد سيده كلي واه فرح سنا هنا كل كل محسن اد يا ادم حسن قيبنا عاد كنقت برامج كي فنكي سوغانتو تي في قرنكا اد يا ادم تي في كغا هي سوساري يا ادم ما دعلينا يا قيس او كميدا دتكي مانت قيس صاحبكي وامهد علنا قيس وحواي وحن اسكو هلنا اني اسغا مريكا نواس اللي جوبني ونوغو إماجري إن دورا نواس نقان صاحبان هين صح. آد يا آذان أسيقان أقول مهد علينا يا إماشيهي قبا سقاوغا إماشيهي قبا سقاوغا ونو مهد سيني وهاي قدهان برامج كيفا كي سوغان تداوة ديا أو تدوات كان مرتكو يا عاجسنا أينو كدراي من إن حسين علي ميرا على أو برامج كدوات كان كم إذا هاي فنانين تي لغو عسومي إساقو قرب een wadanka USA American barnaamijka TV ga qaranka xaruntiisii Muqdisho kaga qayb galay isagoo magaalada Muqdisho ku sugan gudahaan barnaamijkii oo isku duuban anaga iyo dhamaan nasiixada Jaliil oo dhanka kamerada Abdullah Cali Siyaako oo isna kamerada ka caawinay qaybii hore sidoo kale Qadar Maxamed Xirse ayaa farsamada ahay martida waa Hussein Cali Miraale sida aad arkaysaa aniga xamdi abdullahi xuseen ayaa idin tabinayay waxaan soo saaray qays dhamaantina isku duuban nabadgelyo